wuxuu ku noqday yani ma saameynin xagga waxyigii xagga garashadiisii arrimihiisa kale ma saameynin laakiin wuxuu ku noqday wahmi ismoodsiis yani waxa ficilka arrimaha adduunyada uu rabo inuu qabto yuu wuxuu waxaa loo moodsiinahaya ismoodsiis ay ku noqotay inuu arrinka samaynahayo asagoon samay u moodahay inuu sameeyey muunasan samaynin nabi cisalaam maalan yani wuxuu moodahay inuu xaasaskiisa u galmooday mana u galmoonin marka wahmigaas uu ku noqday waxa weeyaan waa halkii ahaa sixirka ninka uu ku sameeyey wey labiid uu ku sameeyey marka nabiga asagoo jiifa oo xanuunsan yaa laba malag marka u yimaadeen labadii malag marka midna madaxiisa ayuu fariistay midna lugihiisa gadaashooda ayuu fariistay marka labadii malag baa isku kor wareysto waxay isdhaheen mid labadii malag ka mid ah wuxuu yidhaahday war maxaa ninka hayaa wey ma xaalu rajul ninka xaalkiisa muxuu yahay maxaa hayaa ninka markaas wuxuu yidhi matbuub ninka waa sixran yahay waa sixran oo yaa sixray waxaa sixray ninkaasaa sixray maxaa lagu sixray waxaa lagu sixray bahasha shallada ahayd oo timaha uu ku feeranahay yaa waxa weeye laga qaaday timo asaga uu leeyahay wax kaloo qashina waa lagu daray markaasaa yuu ninka afuufay oo sixir ku daray kolkaasu wuxuu geliyey meel buu geliyey xaguu geliyey buu yidhi wuxuu geliyey yuri ceelka la yidhahdo bi'ru darwaan ceelkaa darwaan la dhaho ayuu geliyey markaasaa waxay ku tufeen labadan suurad bay ku tufeen labadan suurad bay ku akhriyeen nabi cisalaam marka wuxuu yidhahday mar allaala markay ay ugu akhriyaanba suuradda waxaad moodaa in nabar liiga siibahay nabar in liiga siibahay aan mooday nabiga ilaa uu markii dambe markay ku akhriyeen labada suuradood uu ka noqdo sidii asagoo rati dabar laga furo oo kale uu noqdo sidii rati dabar laga furo oo kale ayuu nabi cisalaam ayuu u caafimaado u bogsaday kolkaasuu nabi cisalaam wuxuu diray dad buu diro wuxuu yidhahday ceelka taga ceelkaa darwaan a taga marka ka soo bixiya sixirka sixirkana wuxuu geliyey ninka ceelka dhagax dhex yaallo yuu hoostiisa geliyey gudihiisa geliyey marka ceelkii loo tagaba ceelkii waxaa loo tagay biyihiisa isbedelay biyihiisa waxay noqdeen sida biyaha xinaha oo kale xinaha lagu qaso oo kale sidaasay ceelka biyihiisa isku bedeleen timirti geedaha timirta ah ee meesha ku yaal yaallana waxay noqdeen ru'uusu shayaadiin sidii shaydaan shaydaanno madaxood oo kale ayay noqdeen sixirkii baa meesha laga soo saaray markaasay saxaabada waxay dhaheen rasuulka allow ninka waxaan sameeyey bal isku kahay daa aan dinla wey markaasuu nabi cisalaam wuxuu yidhahday ilaahay hadduu i caafiyey waxa weeyaan shar iyo balaayo hadda ummadda yaanan gelinne iska dhaafa uu nabi cisalaam yidhahday marka labadan suuradood waxay leeyihiin waxa weeyaan khaasiyada gaarkay leedahay oo nabi cisalaam xadiidka caaisha xadiidu cuqba ibnu caamir iyo xadiidu caaisha nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahday labadan suuradood maa sa'ala saa'ilun bimilihimaa wala istacaada mustaciidun bimilihimaa labadan suurad ilaahay subxaanahu watacaala wax kuma weydisto ayagoo kale ilaahay qofna ma magangalo oo maangeliyo ilaahay kagama dalbo ayagoo kale marka waa wax isku xirsixiro isku xirsixiro marka nabiga calayhi salaatu wasalaam suwarkan waa kuwaas waxa weeyaan saasay ahaayeen labada marka labada magac bay leeyihiin witirkana wuu ku akhrin jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam marka meelo badan baa lagu akhriyaa oo ay ka mid tahay qofka habeenkii markuu seexanayo inuu gacmihiisa ku akhriyo oo ismarmariyo waa la isku tufaa oo waxyaabaha ruqyada ee la isku tufay ka mid yihiin marka ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay qul waxaa tiraa nabiyow acuudu waxaan magangalay birabbi alfalaqi kan dhambalan rabbigiisaan magangalay min shari maa shay sharkiisaan ka magangalay khalaqa uu abuuray wa min shari waxaan ka magangalay sharka ghaasiqin dayaxa idaa waqaba markuu mugdiyo wa min shari nafaasaati kuwa afuufidda badan sharkoodaan ka magangalay ee afuufidda badan fil cuqadi guntimaha wa min shari xaasidin xaasidka sharkiisaan ka magangalay idaa goortii xasada uu waxasdow ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waxaa tiraa nabiyow waxaan magangalay oon magan u ahay allaha falaqa rabbigiisa awey falaqa waxaa laga wadaa waaga berigiisa wey ilan markuu waaga uu beryahayo waa kan kala dilaacahayo waxa weye xagga iyo xagga waxa weeyaan aftiima isla aftiimayso marka alfalaq waxaa laga wadaa waaga berigiisa wey haa midkaa dhambalanka ah rabbigiis ayaan magangelahaya marka isticaadada iyo magangalka waa cibaado wey sida salaada iyo ducada iyo waxyaabahan ay u yihiin cibaada iyo isticaadada iyo magangelyadana waxay u tahay cibaado u tahay sidaa daraaddeeda cid kale kuu bannaanan inaad magangasho inaad magangasho jinni inaad magangasho ma la ogolo owliye iyo cid kale inaad magangasho lama ogolo cidda keliya magangelyada iskale ilaahay wey subxaanahu wa tacaala haddii cid kale aad magangasho waxa weye shirki iyo gaalnimaad la timid wey shirki iyo ilaahay cibaadadiisu aad la wadaajisay ayaad la timaad waxaan ku soo marnay suurat ljinni waxa weye waannahu kaana rijaalun min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqaa yani waxay ahaan jireen carabta markay safraan meel cidlana ay degaan yay waxay dhihi jireen waxaan magangelaynaa jinka meeshan degan ninka ugaaska iyo odayga u ah yaan magangelaynaa waxaanan ka magangelaynaa qoladiisa kuwooda caqliga fudud ee doqomada ah inay dhib noo geystaanaan ka magangelaynaa.
marka jinki markuu isla weynaado fasaaduhu marhaqa arintii ba marka kibir iyo isla weynin iyo isbunbunin uu ka qaaday marka jinki uu ka qaaday marka isticaadada iyo meengalyada waxa way waa arin cibaado ah ilaahay kaligiis in loo saafi gareeyo loo khaalis yeelana ay tahay marka allah subhanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay qul a'uudhu bi rabbil falaq allah waaga barigiisa rabbi u ah allah has magangal maxaad ka magangali min sharri ma khalaq wuxuu abuuro dhan sharkiisa waxa uu abuuro dhan sharkiisa ka magangal min sharri ma khalaq wuxuu abuuray sharkiisa ka magangal waxaad kaloo ilaahay ka magangashaa wa min sharri ghaasiqin idaa waqab ghaasiqan tafaasiir dhowr baa ku soo aroortay laakiin tafsiirka raajixa waxa weeye oo ibnu jariir uu dooranahayo tafsiirka nabigaa fasiray sala allahu calayh wasalam xadiidka caaisha ee ay soo saareen imaamu tirmidi iyo imaamu nasaai ay soo saareen yuu nabiga calayhi salaatu wasalaam caaisha waxay leedahay radi allahu canha nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa habeen gacanta i qabtay markaasu wuxuu i tusiyey dayxii oo soo baxayo dayxii oo soo baxayo yuu i tusiyey markaasu wuxuu u yiraahday tacawadii billaahi min shari hada alghaasiq haa dayaxaas ilaahay ka magangal idaa waqab markuu mugdiyoobo markuu mugdiyoobo oo dhaco oo arrada mugdi ay noqoto oo dayixii uu dhaco ilaahay ka magangalo marka tafsiirkaas ee xadiidka ugu asaxay nabiga calayhi salaatu wasalaam uu saa yidhaahday sheekhulalbani calayhi raxmatullah ayaa fii silsila saxiixa wuxuu ku yidhahday xadiidka waa saxiix wuxuu kaloo sheekha ku saxiixiyey dilaaluljanna kitaabka la dhaho iyuu ku saxiixiyey marka tafsiirka nabiga uu fasiray sal ly slam ghaasiqa uu ku fasiray inay tahay dayaxa uu yahay kaasaa fiican laakiin culimmada qaar ba waxay ku fasireen habeenki habeenkay ku fasiraan ghaasiqin habeenkii idaa waqaba markuu mugdiyoobay dhahaan laakiin maadaama la hayo tafsiir marfuuca oo nabigaba ka sugan meel kale lama aadahayo qur-aanka waxa ugu fiican in lagu fasiro waa waxa weye waa tafsiiru lqur'aani bilqur'aan qur'aanka isaga in laisku fasiro haddii marka aanan haynin aayadda aayad kale oo fasirayso haddana waa in la aado tafsiirka nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaan ku soo faahfaahinay arrintaa muqadimadii iyo kitaabka markaan aan soo bilaabaynay tafsiirka ayaan ku faahfaahinay marka ghaasiqa nabiga wuxuu ku fasiray dayi wuxuu ku fasiray marka waxaad ka magangashaa ilaahay subxaanahu wa tacaala dayaxa markuu waxa weye uu mugdiyoobo waxaad kaloo ilaahay ka magangashaa wa min shari nafaathaati annafaathaat waxa weye yani nafdiga waxaa la dhahaa yacni afuufid yar oo waxoogaa aan dhuufna la socoto markaad meesha afuufto yaa la dhahaa marka sixiroolayaash markay wax sixirayaan intay guntimo iyo wax xirxiraan iyo wax ku afuufaan wax ku afuufaan marka nabi islam sidaa daraaddeeda waxaa soo aroortay xadiidka xasanka ah waxaa soo aroortay ninkii intuu guntin gunto afuufo faqad saxar wuu sixre ninki intuu meel gunto haddana afuufo wuuba sixreba marka sixirka iyo balaadihiisana ilaahay ka maangal subxaana wa tacala waxaa yeele saaxiriinta waxay la shaqaystaan jimankay la shaqaystaan markaan soo marayna suuratu lbaqara ayaan soo marnay waxa weye inuu kufriga inuu kufri yahay sixirka sixirka inuu kufri yahay selafkii saxaabadii qaar ka mid ahna inay saaxirka dili jireen oo xaddiisa ay u arkeen in la dilo ma kufri iyo gaalnimay u dilayeen mase xad baa loo dilahay waa masale culimmada isku hayaan oo isku khilaafsan yihiin laakiin saaxirka waa nin saa u xun jimanka iyo balaayadaasuuna la shaqaystaa marka kuwaas shayaadiinta ah ee saaxiriinta ah marka waxa weeyaan iyagana ilaahay ka maangal subxaanahu wa tacaala oo sharkooda ilaahay subxaanahu wa tacaala iskaga dhiibo ilaahay ka maangal subxaanahu wa tacaala waxaa kaloo ilaahay ka maangashaa xaasidka xaasidka waxaa la dhahaa ninka waxa weeye nicmada qofka haysto hadduu arko qof nicmo haysto ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmaha siiyey nicmadaasuu u diiday wuu ka xun yahay yacni wuxuu rabaa qofka inay nicmadaa ka zuusho ama asaga ha ku soo wareegto ama meelaha iskaga dhuntee inay nicmada qofka ay dhaaftu waxa weeyaan ayuu rabaa oo qalbigiisa wuxuu u guban yahay wuxuu u gubanahayaa nicmada qofka uu haysta qofkaasaa xaasid la dhahaa kaasna ilaahay ka maangalo wa min shari xaasidin idaa xasad nabigana waa ka diga xasadka oo wuxuu yidhahda nabi salaam xasadka wuxuu cunaa qofka xasanaadkiisa ee wanaaggiisu cunaa waxay wanaag ahaa oo qofka uu la yimaaday xasadka wuu cunaa kamaa ya'kulu annaaru alxatab sida waxa weeye qoryaha dabka uu qoryaha u cuno sidaasoo kale u cuntaa marka ilaahay shirkiisa isagana ka magangal marka qul waxaa tiraa nabiow acuudu waxaan magangelahayaa birabbi alfalaqi kan dhambalan ee waaga berigiisa ah rabbigiisa ayaan magangelahayaa waxaan ka magangelahayaa min shari maa shay sharkiisa khalaqa ilaahay uu abuuray wa min shari waxaan kaloo ka magangelahayaa sharka ghaasiqin dayaxa idaa waqaba markuu mugdiyoobo dhaco wa min shari nafaathaati kuwa afuufidda badan annafaathaat kuwa afuufidda badan filcuqadi guntimaha afuufidda badan oo saaxiriinta ah kuwaa sharkoodana ilaahay baan ka meengeli wa min shari xaasidin xaasidka sharkiisana waan ka meengel idaa goortii xasada uu xasadka uu bilaabo uu xasdahayo suuratu naas iyadana waa suura iyadana waxa weeyaan suuraddii hore ay lamid tahay suuraddii hore ayay lamid tahay iyadana waxa weeyaan waxay ka hadlaysaa shaydaanka iyo jinki
شيطانك أي كهل ليس يحاسد ما دي سيو يا إنسانك صدو وحويان ومارتي مر والبو وأقول نبغى شيء هيو أو لبعته أولاد مع سيني هاي مرك إلهي بحوله سبحانه وتعالى قل وحاتر نبيو أعوذ وحن مجن جلها يا برب الناس ضدك الرب قوضة أيان مجن جلها يا ملك الناس ضدك بقر قوضة أيان مجن جلها يا إله الناس ضدك كان يعبدان أو الله أيان مجن جلها يا وحن كم مجن جلها يا من شر الوسواس ها وسواس كشرك سان كم مجن جلها يا الخناس إيه جبناه يو الخناس إيه جبناه يو الذي كاسو يوسوس وسواسنا يو في صدور الناس ضدك حبضيال كذا أم الله بيال كذا وسواسنا هيو كاسو من الجنة جنة يا والناس ضدعو إلهي سبحانه وتعالى وحليه وحاتر النبي وحن مجنجله يا إلهي مجن أغاهي وإلهي سبحانه وتعالى وحن مجنجله يا الله رب الناس يعني ضدك الرب جوضة الرب وحلاضها الله سبحانه وتعالى خالق أبو رأضوم هذا هذانا متصرف معموله أصيد الرب وحوي أصيح كيله الرب كاسل دهاو مركا الله اس ربي غاس ايان مغن جلا ددك ربي غودان مغن جلا هياو او ربي غا واكه ولا سي تلمامه ملك الناس ها ددك ملك بقرتويودا يا ملكي غودا يا لهانشهودا الله اسكلو الله سو اي ددك عابودان اله الناس ددك الهود يا ميدك اي عابودان وحان كمغن جلا هيا من شر الوسواس ميدك وسواسينتا بدن اما ددك وسواسيو شركي سان كمغن جل او كاس واكه الخناس وامدك غبدوا الخنسغه وسومرنه الجوا waxay ahay suuradii waxaan ku soo marnay kuwiilad baan ku soo marnay khansiga inay tahay shayga gabado yani shayga marna soo baxo marna gabado inuu yahay waxa weeyaan khanaaska in laga wado saaxagan ku soo marnay marka shaydaanka waxa lagu magacaabay khanaas baa lagu magacaabay waxa lagu magacaabay markuu qofka ilaahay xusuusan yahay oo dhikriga ilaahay iyo quraan akhris iyo dhikriga uu ku jiro uu dhuuman uu gaban lama arkayo laakiin markuu qofka dhikriga iyo uu halmaamo xusuusta ilaahay uu halmaamo uu soo baxo wuu soo bixiyo waxa weeyaan wuxuu ku socdaa sida la sheegay dhigaadan yuma ku qulqulahay ku socdaa ha inna shaydaana yajri min ibn aadam majra dambi ibn islam ila ibn aadam shaydaanka wuxuu ku socdaa shaydaanka wuxuu jii qofka ka mara meelaha dhiga uu mara xididada dhiga uu maru maraa marka ilaahay xustana uu gabanahay uu is qarinahay markii waxa weeyaan la xusuusta ilaahay subxaanahu wa ta'aala marta uu qarsoomahay uu gabanahay marka ilaahay subxaanahu wa ta'aala qofka uu halmaamana kolkaasna uu amartay uu soo baxayaa كاسو دتك وسواسيو وحو وسواسيا في صدور الناس دتك لابهود يا حبهود يو وسواسياو مركا كاس واكه ومن الجنه والناس وحو ككوبن يحي جننا واليه او جن كان واكترسين وميد كان انا اركن جن كان واميد حيوان كان انا اركن اما مخلوقا انا اركن الهي لا قريوي والناس دتك واليه ناس كلفتي يا دتك لفتود جن بحي ليهن شيطان بي ليهن شيطانك اي ليهن وحا وي وا شيطانك كشقي حمانته شيطانك حمانته كشقيه وبالله توفيق مركا واكر حلقه سو قرانكي يو تفسيرك ان سو ودن سند يا سغال بلود اني تهان املين وحان بلاونا تفسير كان سندي 2000 يا 18 بشي 3 ايام بلاوني حدا عودو اي مارتي اي تهي بشي كوباد سند 2020 اي مارتي 2022 اي تهي بشا ايان غبغبينينا الهي بان سبحانه وتعالى كعصينا inu nugu anfaco tafsiirka inu nugu anfaco iyo quraanka aan baranay inu ilaahay nugu anfacaan ka rajaynayna waxaan dardaarmayna oo dadkii tafsiirka ku xirna aan u dardaarmayna mid koobaad in waxa weeyaan tafsiirkaas iyo quraanka la akhriyo wax ka bedelo wax ka bedelo waxa yeelay in badan ba waxa weeyaan cilmi badan ayaa meesha ku soo qaadanay cilmigana hadaad barato oo aad qarisoso waxa loo baahan yahay wax ka bedelo صدر رد النبي عليه الصلاة والسلام وحول إلهي كم جن قال جري من علم لا ينفع إله هو حن كام جن قالها يا علم آنا وحبت ترينم مركز سيدي هراء تفسيرك أم القرآن تفسير كيس خوب لا وضي هذا أم سيدي إسكاء هاتو وأيان درو نصيب درو هدي عقيدة هذا وحبه أوسن كبدلن سلوك هذا يدقن كذا أوسن وحبه كد بدلن وأن نصيب درو يا أيان درو مركز قرآن كا يتفسير كيساس إن بدن بحويان أد جيسريس بعد أد أفرد ذي وإنه وحكا بدلو وإنه يسبدل كينا ومد اللبات وحلقا ربا إنا قد بسو تفسير كوي قرآن كان معنيه سآد براتي أود وحوي إن بدن دقي سريس إنا قد بذال ربا علمي قادة أنا كبر كوبي ها علمي قادة كبر كوبي وحايا إلي علمي قادة الزكاة العلمي علمي قادة الزكاة ديسا وحوي إنا قد بسو أودتك وحوي أغيرت أود دعوة دي آد قد بسو آد قد بذو مركا وحوي نصيب دهرا وحا إنت هذا علمي براتينا اسكلاف ريستو إنا اسكلاف ريستو النبي عليه السلام حويري أنفق ينفق عليك وربحي وهدي وحوي إلهي وحقصيه وحابحي وحوله كلمة
علمك هدي إلهي إيه يركوسي أنت جدبي أو حاول علمك هلا فري سنة علمك هلا فري سنة مركا إن شاء الله تعالى دروسته وينوص عنده أنت إن شاء الله تعالى وهالكاس ما أرتم أكو مدة عندهنا أما تفسير كان هالجسوع عليو أما وحاول يفني كلام فقه إيو أحاديث بلاونا إن شاء الله تعالى عشر رضي إنه وينوص عندهنا هذا إن شاء الله تعالى مرتبة نوجوكتا إن شاء الله تعالى مرتبة وحنقعد سنينا إلى ما أرتي فضلوا